ciidamada amaanka dalka Mareykanka ayaa bilaabay qabashada dadka ajnabiga ah ee aan sharci ahayn gaar ahaan Soomaalida. Ciidamada ayaa si gaar ah u bartilmaameedsanaya dadka soo galay tiga ah ee aan wax sharci ah haysan, waxaana xusid mudan in ilaa 17 ruux oo Soomaali ah todobaadkan lagu qabtay Atlanta. Dadka ciidamada amaanka iyo laanta socdaalku beegsanayaan ayaa isugu jira dad aan sharci ahayn iyo kuwa sharci ka maqan yahay balse dambi ka galay dalka. Dadkan ilaa iyo hadda la qabtay ayaa intooda badan lagu beegsaday guryahooda iyo suuqyada magaalada Atlanta. Gudoomiyaha ururka Soomaalida ee Atlanta Umar Abokor Sheekh ayaa sheegay in jahliyadda Soomaalidu ay aad uga walaacsan tahay tallaabadan cusub. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dembiyada dadka qaar ay galeen yihiin dembiyo aad u fudud oo aan istaahilin in lagaga saaro dalka Mareykanka laguna celiyo Soomaaliya oo haatan duruufo adag ay ka jiraan. Dhowaan ayay ahayd markii safiirka Soomaaliya dalka Mareykanka Axmed Ciise Cawad warbaahinta u sheegay in ilaa 400 oo Soomaali ah qorshuhu yahay in laga soo tahriibiyo dalka Mareykanka. Hibaadan Ciise, telefishinka caalamiga ee SAB, Hargeysa.